halkan waa tilmaanta tv akhriyaad qadarinta qiimaha mudan laga soo xutiyo isugu yeenana wararka ugu dambeeyay haddii aad ku goorayso boggan fadla subscribe ku samay youtube channel kanaga haddii aad mar hore ku samaysan mahadsanid wararka tilmaanta tv waxaad ku maqli doontid ra'iisul wasaaraha dalka soomaaliya maxamed xuseen roble oo maanta qaaday talaabo geesinimo leh golaha wasiirada oo laalay go'aan ay hore u gaadhay xukuumaddii horeeto ee xasan khayre iyo farmaajo waxaa kulan ay maanta yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalka soomaaliya ku ansixiyeen in laga laabto go'aan ay horay gaareen golaha xukuumadda xasan cali khayre ee sanadkii 2017-kii golaha ayaa laalay go'aankii ay xukuumaddaasi ugu aqoonsatay ururka ONLF urur argagixiso ah kadib dhiibistii cabdikariin muuse qalbi dhagax oo loo gacangeliyey etoobiya oo markaasi ay ka talinayeen kooxda TPLF sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Roble. Wasaaraha maxamed xuseen Roble ayaa wararku sheegayaan inuu ka raalligeliyey jabhadda ONLF shabada khaladka ee sharci darrada ah ee lagu dhuftay ah inay yihiin argagixiso. arrintan ayaa waxaa iska kaashaday madaxweynaha hore waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre xukuumaddiisa oo markaasi ku shabadeeyey ONLF inay yihiin argagixiso iyagoo markaasi la shaqaynayay ama uu shaqaynayayba kooxdii horeta ee xukumayay dalka Ethiopia waa TPLF isla markaasina u dhiibay qalbi dhagax oo markaasi lasoo daayay 2018-kii markii uu xukunka la wareegay ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Ahmed markuu ra'iisul wasaaraha xukun qabsaday ayuu dhammaanba wuxuu xabsiga ka sii daayay dadkii siyaasadda u xidhnaa uu ku jiro qalbi dhagax intii u xidhnaa waxaa keliya oo ku booqday xabsiga Addis Ababa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markii la sii daayay qalbi dhagax warbixi uu bixiyey ayaa wuxuu sheegay in waxaa kale oo ugu yimid sirdoonka soomaaliya ninkii haystay markaasi oo sanbaloolsha loodhan jiray ayaa ay soo booqday buu yidhi isagoo markaasi warbixin rabay inuu iga qaado kadibna aan ereyado ayaa i dhiibay oo ii dhiibay muxuu ahaa cadowga Ethiopia isna wuxuu yidhi amar ayaa laysiiyey waxaan amarka siiyey ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisu waa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo khayre si kastaba ahaatee arrintaasi waxaa maanta laalay ama daaqadda ka tuuray ururka ONLF in argagixiso laga dhigo maxamed xuseen roble oo taariikhda baahal dahaba ka galay isaga iyo wasiiradiisa warar kale ayaa sheegaya in maanta social mediada aada u qabsaday in bayle oo ah wasiirka maaliyadda soomaaliya inuu keliya isaga ahaa ninka diiday in argagixisada laga saaro liiska ONLF bayle oo hadda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay yiri arrintaasi wax ka jira male waana laygu been abuurtay walaalaha ONLFna sabab aan anigu u aqoonsado argagixiso weeyaan inay yihiin ma jirta ayuu yiri nagala dhegaysta halkan codkii bayle oo beeninaya maanta warbixintii la geliyey social mediada ee ahayd inuu diiday in listiga laga saaro ururka ONLF waxaan arkay fariin internetka ama facebooka taas oo odhanaysa bayle ayaa kaabeerka maanta wuxuu diiday in ONLF laga saaro terrorist-ka arrintaasi waa been weeye arrintaasi waan beeninayaa soomaalida waxaa tidhaahdaa afjooga looma adeego waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha oo arrintaa muhiimaddeeda siiyey oo keenay kabinetka maanta in arrintaa la qabto waxaa meesha ku jiraa waxa weeye aniga waa si aad u ogtihiin marka wax la discuskareynayo ama wax la naaqishayo ama wax la falanqaynayo ajenda item baa jira oo kabinetku leeyahay ajendaha itemka weeye kuma jirin marka markii aga business la galay ayaa arrinta la keenay aniga fikradaan keenay waxay ahayd in arrinta muhiimadda ay leedahay loo yeelo oo ajenda itemka yaga lagu soo daro oo sharafeeda sharafta ay leedahay maqaamka gaarsiin la gaarsiiyo ayaanu taan u kahay ma suuroobeyso aniga cabdiraxmaan beyle ahaan inaan walaalahayga ONLF aan waysa television ma dhacayso mana dhici karto qof waliba soomaalinimadiisa waa la yaqaanaa aan waxa ku suntanahay inadani soomaaliya soomaalida ka mid ahay soomaalidana wanaageeda jecel ONLFna soomaalida dagaalatay ee waddankooda soo xoraysay ee maantana nabadgelyada dalkaa kulano ay yihiin marka khalad in la isfaajisiyo ama la faafiyo waxaan sax ahayn ama si kale loo dhigo arrinta waa diidayaa walaalayaga ONLF waa soo dhaweynayaa ayaga laftoodaan isnaqaanaa aan qaarkood soo wada shaqaynay rag waaweyn oo isyaqaan baan nahay ha noolaadaan waana soo dhaweynaya laakiin anigu taas unbaan kaliya unbaa arrinteedu ahay aad iyo aad baan idin salaamaya
كاسو عبد الرحمن بيلو بينيني قرال كلا قصو صاري مانت براها بلشادة قبصدي يدو مركاس اللي قوة ديه انو كليا اها وزيرك كليا اي ديدي ان او نرف لقا صارو ارقع سدع بيلا يا عدي ان هذا الكاسو حبا كاتشرين اين كسورو بن الساقا صوبان لنمان اي لو انتهي سدعو الشاقي وهان كقولها وزير هذا ايوان لف ايو فالعلين دق دقا وقدرتي بالعوين اها دولة دقان كسومالي دا ايتوبيا مصطفى عمر ايا سودو ويهي قوان كمانت اي قارين قولها وزير هذا سومالي اكاسي او لوغان نقضي قوان كاسو لوغان نقضي قوان لباكوني تدوي توبانكي اي قارين قوليه وزير هذا اي روزاري حسن علي خير مصطفى ايا سودو كلا سودو ويهي ان قولوه اي كحنيهين ان قعان عدو لقلي عبد الكريم قلب دقاح مدحوين مصطفى عيا شاقي إن قوان كقولها وزير هذا لباكو تضوي طبانكي وها ميد أرقاقح قليه شعب كدقان كالصومالي ده ننقا كالي أفايان كأورك هون رفع عدان هيرموغي عيا بي بي سي ده وشاقي إنه يسود وينيان قوان كقولها وزير هذا الوزارة الصومالية محمد حسين روبلي عيا نيروبي كلاكو المي عبد كريم موسى قلب دقاح سلح طبانكي بشي عقوست لباكو نيكوي لاتنكي صوركاسي او دليي هذا الهين بدن او دنك براها بلشده كونان كيزا رزو زار روبلا إيا إيا نيروبي وحايا كان ديغان تاها إن مركي اوغو هرريسي ولاكو المي مسؤول حل سارة كاهاية دولادة تاني مركي لسود داي بارلمان كا سوماليا عيا كان هورو دي دي قوان كي قولاها وزير رادا إيا لباكو انتو دايتو وانكي يغا او مدحويني محمد عبدالله فرماجو و بي بي سي دا وشاقا إنو وافقسان يها قوان كي بارلمان كا إيا ديد مداها كونان كي قولاها وزير رادا إيا دعاي مانتا oo ay bisho tahay 2023 bishii Janaayo 2022 ayaa sidoo kale lagu go'aamiyay inay khald ahayd talaabada Itoobiya lagu dhiibay qalbi dhagax sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdikariin Ashkir oo kuma qalbi dhagax qalbiga waxa uu muddo dheer ka mid ahaa jabhada oo wana raf xilal kala duwan ayuuna ka soo qabtay xilkii uu dambeeyay oo haye wuxuu ahaa hoggaanka arrimaha gudaha iyo xubin ka tirsan gudiga fulinta awood badan jabhada sida ay noo xaqiijiyeen xubna ka tirsan oo wana laf sida daraadeedna wuxuu noqonayaa xubinkii ugu sareeya ee wana laf ee ka tirsan oo uu gacan gala Itoobiya balse ma ahan kan kaliya ee Soomaaliya gudaheeda inta la qabqabto ayaa loo wareejin jiray Itoobiya dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada waxay caado ka dhigteen xilligaas inay qabtaan ممبرس كامدد كاترسن او نلف اما جبهد او نلف روح كسوغ شكيان كدبنا وحي كا ايمين جرين اما اي جين جرين ايتوبيا جبهد تيبيا لفكورة جين جرين الا يوشن سرقال لو كرو او كسر سراء او لباطن كي سراء لسو دافي لغا قبطي قداها سومالي اكواسي او لغا قبطي مغالوين كهار جيسا بوساسا قال كعية قرعيل سيدا اي شكيان او نلف وحان سيد او كلا جري داد جبهدين كاترسنا بلسا عانا وح مسؤولية ده هينين جبهدين او يغن اللو ديبي جبهد تيبيا لفحل عبد الكريم شيخ موسى قلب دغا اي جبهه حقيقيه انو كميدي اهان جيري ciidamadii xooga dalka Soomaaliya isagoo sanadkii 1994 ku dhaawacmay magaalada Goldogob dagaal Soomaaliya Itoobiya u dhaxay halka halka kala socda warbaahinta Tilmaa TV hadda ta markuu wareysay boggan fadlan subscribe ku samee YouTube channel kanaga saad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka warbaahinta iyo wararka aan qabanno haddii mar hore ku sameeyseen mahadsanid Tilmaa TV waa TV inuu waxaanu ku hadlaa ama hadlaa dadkan codkanaya Soomaaliyeed fadlan gala YouTube Tilmaan TV oo ka heli doonto 1100 video oo ka ogaan doonto xog badan oo ka hadhsoonayd.